Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalka GMTech. Magacaygu waa Jaamac Maxamed. Janaalka aad daawanaysaan waa janaalka walaal GMTech. Aad baad u mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad uga qayb qaadateen fiidiyoodii kan ka horeeyay. Caawa waxaan wadaa muuqaal yara gaaban aan kaga hadli doono qaabka aad uga hortagi lahayd in Facebook-kaaga lagaa jabsado. Waxaan ku dhahay qaabka aad uga hortagi lahayd in Facebook-kaaga qolada hackerska ama dadka wax jabsada in ay kaa jabsadaan ama in ay isku dayaan in ay Facebook-kaaga jabsadaan. Waa dhowr talaabo oo aad mari doonto kadibna Facebook-kaaga uu ku ahaan doono qaab safety oo Facebook-kaaga aan la soo aadi karin okay, inaad fahantahay ayaan rajeynaya title-ka muuqaalkan. Ugu horreyn waxaad aadi doontaa qaybta Facebook-kaaga, ayaa soo furan doontaa application-ka Facebook-ka. Markii aad soo furatid waxaad ka dooran doontaa saddexda hoose, qaybta hoose waxaad tagi doontaa setting-ki, waxaad kasii dooran doontaa security and login. Asxaabta ila socda, security and login markii aad tagdid meeshan waxaa ku qoran use two-factor verification, meesha ay ku qorantahay authentication ama verification, sida adiga doonto u dheh. Meeshan waxaa kaga xiran doontaa code. Haddii uu mobilkaaga ama la helo password-kaaga Facebook-ka, waxaa la weydiin doonaa qofkan lambarka uu ku sameysan yahay. Waa fahantahay rajeynaya. Lambarkaaga ayaad ku xiri doontaa meeshan code ayaa loogu soo diri doonaa qofkii isku daya ama adiga ahaaw ama qof kale ahaado. Meeshan ayaa waxaa loogu soo diri doonaa code uu leeyahay ama in laga xaqiijiyo in uu yahay qofkan iskale Facebook ama qofkan kiciyay Facebook-kan inuu yahay. Meeshan waa caan, dadka inta badan way yaqaan, wayna ku xirtaan. Haddii aadan aqoonin ka faa'iideyso, waa fursad. Okay, click ayaa dhigi doontaa. Aniga hadda lambarkayga ayaa igu xiran, waa u jeedaan asxaabta. Marka adiga meeshan waxay ka tahay turn on ayaa dhigi doontaa asxaabta. Okay, aniga turn off haddii aan dhaho waa inaan ka xiraa kule dad uu igu xiran yahay. Turn on markii aad tirahdid lambarkaaga ayaa gelin doontaa. Lambarkaaga markii aad gelisidna automatically lambarka ayaa waxaa loo diri doonaa SMS ama waxaa kala dooran doontaa in aad lambarka lagugu soo diro Gmail-kaaga ama in aad lagugu soo diro lambarkaaga. Only waa intaas kaliya. Waad ka soo noqon doontaa meesha ay ku qoran tahay get alarm about organized login. meesha ay ku qoran tahay ayaa taaban doonta asxaabta. Waa laba meel, labada meel waxay ka anfici doonaan in lagu soo ogeysiiyo Facebook-kaaga meel kasta oo laga kiciyo. Waa fahamtay ayaan rajeynaya. Meel kasta oo laga kiciyo waad ogaan doontaa. Only meeshan notification-kan adiga off ay ka yihiin. Waxaa laga yaabaa inay midda kore iyo tan ku xigto, tan kore inay on ku tahay macquul. Labadan waa inaad on ka dhigtaa. Aniga hadda inta email ayaa igu jiro oo automatically lagu soo dirayo notification-ka. Ujeedaa email-kaas ayaa igu jiraan. Marka haddii Facebook-kayga meel kale laga kiciyo, xitaa amar uma qabo inuu qofka hore ka galo, sababtoo aniga ayuu wuxuu igu sugaya inaan aqbalo ama inaan u fasaxo si uu u isticmaalo. Email-kan ayaa gelin doonta asxaabta. Email-kaaga oo saxda ah ayaa halkan geli doontaa. Save ayaa dhigi doontaa. kadib waa ku soo fikiran doonaa. Ugu horreyn password-ka ayaa gelin doontaa. Aniga inaan geliyo ma rabo. Kaliya meeshan off ayay ka tahay, on ayaa ka dhigi doontaa. Waa intaas. Cashirka wuu yara gaaban yahay, marka aad baad u mahadsantihiin. Like-ga iyo dislike-ga waa adiga. Haddaa wax ka fahamtay iyo haddaan wax ka fahmin, asxaabtaada u share garay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kan xiga, sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum.